Kristane daawade ma dhihi karnaa waxa leeg soo koobi gareeyay heesta Sharma Boy ee Hayat Kajal. Mis dhihi karnaa heestaasi ayaa leeg soo koobiyay laxanka iyo erayada. Heestaas Hayat Kajal leeg soo koobiyay ma dhihi karnaa. Taasi waxaan rabaa fikirkeeda inaad kumintiga qaybta kumintiga hoose aad ku soo qortid ma leeg soo koobiyan ee waa leeg soo koobiyay. Aniga ahaan kulay si qaldan waxa uu fikir karaa, sidii qaldan waxa uu sheegi karaa, balse fadlan noogu soo qor wixii fikirka aad adiga aad isleedahay heestan aad ka qabtid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawad aad meelaha dunida aad joogtaan ku soo dhawaada Mar Oscar Channel. Waa aniga Mar Oscar. Fadlan haddii kugu tahay mar kulaysa muuqaalkan ugu soo gaaro, waxaan si Soomaali ma islaanimo walaaltinimaan kaaga codsanayaa muuqaalkan ila gelisid. Haddaad noo ogtahay inaad ugu soo biirtid, fadlan noogu soo biir. Aad aad u mahadsan tahay ku xirnaashaha Mar Oscar Channel. Waayahay waxaa hees soo qaaday Alfanaan King Zola. Alfanaan King Zola waa rapper oo aad iyo aad magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliba ku weyn. Waa rapper aan inaba caadi ahayn, kabtiisna la gashan karin. Hadaba wuxuu soo qaaday hees Amaal la yiraahdo ayuu soo qaaday. Saan u maleynayo qof ayuu markaasi markaasi amaanaya heestani. Bal heestani waxaa soo saartay Team Bondera Production ama YouTube-ka Bondera Production ayaa laga soo saaray. Balse heestani aan wada daawano sida ay u dhaceyso iyo sida kale. Here we go. Come on. Si. Muusigadan halahaani soo uma eka muusigadii Hayat Kajal heesta ahayde. Soo uma eka waayabane uu egtay sax, bal heestan aan sii socono marka wixii oo faaray wax soo qabaninayaan ay horta Amaal Amaal ee gabadha la amaanayo kulay fanaanka uu ka soo hagar baxay sida adiga aad hadii adiga aad tihid qof caawiyo fanaankaani ama qof u dhow oo hadaa tihid kulay ninkan abaalkiisa uu ka soo baxay uu ku soo amaanay. Laakiin heestani waxay u shabahdaa markaasi aad iyo aad u dhowdahay heesta Hayat Kajal. Ani shaki igu ma jiro. Adiga daawada daawanayo, adigaasi daawanayo daawade ma dhihi karaa ma dhihi karaa adigaasi daawanayo waa heesta Hayat Kajal oo koobi ah, ma dhihi karnaa hay. Hey? Adunkan? Arurta? Horta aniga dumarka walaadooda korsada wallahi billaahi waxaan u aqaanaa dumar karti badan oo aqaanaa dumar qofka dumarka ah qof dumar hadaa aragtid oo walaadeeda korsaneysa wallahi oo billaah u tala daawada naagtaasi ha shareysanin, daawada naagtaasi ha shareysanina, daawada naagtaasi xumaan way ka dheertahay. Naag ilmaheeda korsaneysa hadaa aragtid waa naag isku filan oo mudan in wax loo qabto ama oo mudan in naagtaas lagu daydo. Ahay ahay ay ay boqorto ay kanana taybaariyal ma taxan xumaan hay ma taxan qabiil hay waxay ka dhalatay baari. Gabadhan Amaal dhahaayo fanaankaani sababta u soo heesay sababta u soo heesay ma dhihi karnaa marka waa qof awaal u soo geysatay, waa dhihi karnaa sax
هاي احمر وا قاريال منا حكبي كل عزيال منا كغبان حيقو مال امل ايدا بوكسين سكاش امل غبي هلا هندي رشي سودان بدري ورمين نسا ريبس ويلا نسا قلبي نسا امل غبي هلا هندي رشي سودان بدري ورمين نسا ريبس ويلا نسا قلبي نسا وجي كيد قروح سن هاي قدر كيد جو احسن هاي كمي هيدا جري احسن واو اخل باب جعل احسن وجي كيد قروح سن ها ها قدر كيد جو احسن ها ها أمان وقف وقلع أول أول بام ذا أيضا مرضي أمان بيتي قلع حبان أمان وقف وقلع أمان أول بام ذا أيضا مرضي أمان جراسيو قبل لا وليك سوهر وقار بحي horta in hablaha la amaano aniga waa taageersanay in hablaheena la amaano boqolkiiba boqol waa taageersanay aniga qofka amaanaayo waa taageersanay laakin qofka hablaheena ku dheelaayo qofka hablaheena oo hablaheena bahdila waxaan jeestaanay taa kale heestana saa idin sheegay waa heesta hayaat kaajal oo music no ek muusigada noo ek laxankeedna oo ek hadaba daawad ma dhigi karnaa heestani sidoo kale waxaan dhigi karnaa ma dhigi karnaa heestani ee waxe markaasi ay la mid tahay heesta hayaat kaajal wa eray ma su'aal oo jawaabteed u baahan kulli aniga si khaldan waxa u fahmi karaa laakiin dadka mar walba waxna wax saxa waa idinka ee heestani heesta hayaat kaajal muushabahada mise muushabahado ama heesta hayaat kaajal koobigeed miya mise ma ahan fadlan commenting no rap waaniga mar oscar aad iyo aad uma sintiin dawad shidina mar oscar journal waxaan idin leeyahay soo noqot wanaagsan anaga caafimaad qabna bye bye